waxaa saacadihii u dambeeyay magaalada Berbera ka da'ayay roobab la xadlay kuwaas oo si xiriir uga da'ayay magaaladaasi iyo deegaano ka tirsan gobolka Saaxil. Roobabkan ayaa sameeyay daadad xoog leh, waxaana hakad galay isku socodka qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera. Dowladda hoose magaalada Berbera oo kaashanaysa ciidanka damdamiska ee magaalada Berbera ayaa sameeyay howlgallo ay magaalada Berbera kaga saarayaan biyaha, isla markaana ay ku xakameynayaan daadadka kasoo rogmaday dhulka buuraha ee ku teesan gobolka Saaxil. Waxaana sidoo kale bulshada ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera ay ku wacyigeliyeen inay ka fogaadaan laagaha ay biyuhu kasoo rogmadaan. Taliyaha ciidanka damdamiska gobolka Saaxil Maxamed Xasan Xuuxaale, taliyaha howlgelinta ciidanka booliska gobolka Saaxil, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Berbera Xasan Cabdi Cali ayaa si wada jir ah uga warbixiyay howlgalka ay saaka sameeyeen. Waxaan ku soo baxnay howlgal goobtan aynu joogno waraabitaaga, waxaan halkan ka samatabixnay ilaa 15 qof oo iskugu jira maati iyo caruur. Daadadku ay ku soo jabeen isla markaana ay biyuhu guryihii ugu galeen. Waxaan ka wacyigelinaynaa bulshada goobtan ku sugan in ay ka fogaadaan biyomareennada goobaha ay biyuhu marayaan, inay ka fogaadaan, lagana ilaaliyo. Wacyigelintana waan wadnaa. Waxa kaloo aanu dadweynaha ku wargelinaynaa ciidanka dabdamiska qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland goob walba xilli walba iyo xaalad walba in aynu heegan idinku jirno, isla markaana shaqadeedu ay tahay humanitarian service and life liberty. Xaalad walba waanu idin garab taagannahay, waanu idinla shaqaynaynaa. Idinkana waxaan idinka wacyigelinaynaa inaad ka baxdaan goobaha biyomareennada ah ee daadadku ay soo marayaan. Kooxda wacyigelintana aad u dhagaa nuglaataan, aad u dhagaa nuglaataan. Nambarka hadday xaaladda timaado aad nagala soo xiriiraysaa waa 990 990. Haddii xaalad timaado nambarkan 990 nagala soo xiriira. Halkan nimcada daaday, roob baa daay, roob naxariis leh oo wanaagsan ayaa daay. Waxalaale wax waxyeelaa oo ilaa iminka la sheegayna ma jiraan. Boqolkiiba boqol waxa ku howlan howlwadeenadii dowladda hoose oo shaqadoodii iyo waajibkoodii si firfircooni leh oo kalsooni ku soo qabsanaya. Wax dhibina ma jiraan, alxamdulillah rabbil caalamiin. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulillah rabbil caalamiin, baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa kale oo maanta hare gobolka aanu jirin oo kusoo kordhay iminka insha allah bilahi kariim qolo dabdamiska oo iyaguna xoog boqolkiiba boqol like dhinac taagan agaasimayaasha dowladda hoose iyo maamulkii dowladda dhinacooda taagan oo iyana waajibkoodii shaqoodii qabsanaya. Annaguna amni ahaan waa intaanu dadweynaha aanu u taagannahay insha allah bilahi kariim wixii khatara iyo wixii nabadgeli daraa umaanu ka ilaalinaynaa. Waxaa ka da'ay roob wanaagsan oo lagu diirsaday ayaa magaalada Berbera ka da'ay. Magaalada Berbera waa magaalo xeebeed runtii. Waxaa jira laaga yaryar oo magaalada dhinacyada ka mara oo xaafadaha qaarkood dhex mara. Laagahaasina inta badan taxadirka ugu badan ayaanu saarnaa inaanay dadkana waxyeelin, guryaha waxyeelin. Marka waanu ka saarnaa biyaha, waanu ka saarnaa oo waanu furnaa drainage-yada magaalada ayaanu furnaa. Alxamdulillah rabbil caalamiin, ilaa hadda wax dhibaataa hoo dhacay ma jiraan. Waa roob wanaagsan, daad wanaagsan baa soo maray. Waxaan u joognaa waxa weeyaan bulshada wax kasta oo daadka iyo roobabkaasi aanu isnidhaahno waxay ku yihiin dhibaatay ku yihiin inaanu ka sabata bixino, inaanu u gurmano, inaanu ka saarno meelaha u baahda in dadka laga qaado, inaanu ka saarno goobaha aanu geyno aanu ugu talagalnay sida iskuullada oo kale. Laakiin ilaa hadda xaaladdu aad iyo aad bay u degan tahay, waa istaanbayun baanu nahay. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa ciidamada amniga oo taliyaha amnigu kow ka yahay iyo taliyaha qaybta iyo taliyayaasha saldhigyadu oo runtii si aad iyo aada iyaguna mar walba taagan goob kasto aanu ka shaqaynayno. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqaynaa taliyaha dabdamiska unuga gobolka Saaxil oo runtii muddada yara kooban ay joogeen, maantaba aanu dareennay shaqooyinka ay qabteen, dadka ay soo saareen, wacyigelintiiba iyaduna socoto. Runtii aan dadka ku wacyigelinno goobaha biyuhu marayaan inaanay ku ciyaarin caruurtu, inaanay maad aragtay guryaha ay galaan daadadku galaan ay si toosa noola soo hadlaan. Nambarka dabdamiska nagala soo hadli karaan, nambarka agaasimayaashii iyo maamulka dowladda hoose u furan. Mar walba istaanbay waxaan u nahay insha allahu tacaala dhib kasta ilaahay dhib haynaga haye wax kasta oo yimaada inaanu garab istaagno, aanu ummadda sabata bixino, aanu la shaqayno, ayaan diyaar u nahay. Maslax sidee telefishinka Ariel Berbera masina dharaariyo habeen kala mudan sarafluhu yaa salaam geydi money exchange saxar ma leh saluug ma leh soo noqo ma leh sagsaag ma leh yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala saaxiibka dadweynaha ka sarifa lacagaha sida doolarka maraykanka iyo weliba soomaalilan shilin sidaan ahayba mooye subaxaan hareer maro nafta weyn siseegnaa
سجال جيري صنفتا علشان كما علو السميعيد كالي صرف لها جيدي مويي كصرف جيدي ماني اكسشنجي مدام مسكن موبيلكا انتاد ودو سادك حبك صرف كتلسو مواسيدا مركا دولار كاش كدقة يزرع حدق سدح تضبط تضبط حدق صدن صدن شان يلا باطن حدق قلي عدة كات ربطو كدب افرقيس تطابو مركا كاش دولار كدقة يزرع حبكا حدق لبا تضبط تضبط حدق صدن صدن شان يلا باطن حدق قلي عدة كات ربطو كدب افرقيس تطابو حبك صرف كإيد ذهب مركا دولار كاش كدقة يزرع حدق هال إبر سقال حدق لحشان إبر إبر تضبط لح إبر إبر حدق قلي عدد كات ربطو كدب أفرقيست التابو مركات كاش دولار كدقة يسو حدق حال حال سقال حدق لحشن أفر إبر إبر تضب اللح إبر إبر حدق قلي عدد كات ربطو كدب أفرقيست كوحد كصرفو عدد والبو صرف لها قيد ماني إكسشنج صرف قيمة صرية أذيق عصب أسر كده الدهب شيلي إيه دهب هذا معمل أذيق عصب عصر كده وحو كو سهلية إن أدقوا وجهك بوريجا جاموسا جابت هذا الشقاق. اللي عقوق حوشيد أصحاب هذا يهلك هذا وجهك دافع هذا الدنيا.